بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. هذا روح أبوه الرئيسون كلام الله أرتمك ولو أيدي السلام يا وانا أخو مهد سنتاي باتين بعض الشباب اللي في صدار السيساء انت اسكدب أنا وحار هبا هو مركة وركلية هنا ماركتي بينيو مرسال صوماليا دو دقي سدون تانو الشيغو ورر مرحة برشد الوباهي وانا او سابسن oo ay soo saareen sida aan maqlay sawirkayga iyo iswaafajiyeen iyo qoraal ay gacanta ku sameeyeen iyo war ay leeyihiin oo wada sheegay oo ay leeyihiin dowladdu ku dhaleecay madaxweynaha iyo wuxuu suxun ula hadlay iyo barama nasirka waxaas marka aniga waa la ii sheegay laakiin ma arkin marka warkaas waxaan aniga shaqo ku leeyahay ma aha wax iga suurtagalana ma ahan luuqadaydana ma ahan aniga sidii daba wax saas u eg iyo wax ku saabsan midna marka aniga waxaan arrintaas cadaynaa inaan deli ka ahay onan dowladda waxba diba u dhibin una dhibi jirin hadeerna u dhibi doonin hadii alla idmo sidaydana waayahan maba war sooma saarin ba mid xunna ma sheegin mid fiicanna ma sheegin marka oo ku saabsan media marka arrintaas waa la iga been abuuray wadadan xishooneyn waxay keliya hooy ka turjumaya inaysan dadka meelaha wax ku qorqoraahe waxay ka xishoonayaan iyo waxa ka xaaraansano midna aysan jirin oo waxay rabaan ay maaragtay ehel ugeen inay sameeyaan marka arrintaasu waa arrin been abuura oo arrim aan ii qalmin dadka soomaaliyeed oo dhegaystay ka xunna waa ka raaligelina dabcan qola ayagu raba inaan saas anu u hadlaa arrintaas sameeyey laakiin waxaan u cadaynaa iyaga iyo cid kasta oo dhegaysanaysa inaana waxaas shaqo kulahayn laygana sugayna aniga inaan dowlad qaran oo soomaaliyeed oo shaqaynay inaan ka hor imaado aysan dhacaynin anoo miirkayga qaba marka arrintaasaan aniga cadaynaa kadib waxaan ummadda somaali ugu baaqaa yacni in waxyaabaha saas oo kaleeta ah oo maaragtay tuhumada iyo been abuurka iyo baktiga keeni karo dadka lagu dhex faafina in aada laisaga xaqiijiyo lana ogaado inaysan maaragtay wax ay sheegayaan kulligood aysan wax jira ahayn marka arrintaasaan marka hore inaan rabaa inaan marka hore horta meesha ka saaro cadeeyana inaysan waxaas wax aniga u saabsan marna iga yimid oo iga suurtagala inaysan ahayn waa tahay maadaama la ogyahay in aad hoggaankii golaha odayaasha dhaqanka tahay haddana nabadeynta beelaha iyo xoojinta dowladnimadana aad wax badan kasoo qeyb qaadatay laga warhayo maxaad ka aaminsan tahay danta laga leeyahay ee dhaleecaynta noocana dabcan dad waxaa jira iyagu siyaasad ka qaribantay oo maaragtay inay ku marasheeyaan raba aniga inay iga dhigaan sida meesha ayuu ka joogaan dowladdo kale inay igeeyaan oo ay iga dhigaan inaan anigu mucaarad ku ahay dowladdo kale sida dabcan iyagu ay jecel yihiin laakiin aniga waxaan dadka soomaaliyeed u cadaynaa oo samaha jecel oo wanaagga jecel inaanan dowladna mucaarad ku ahayn warkaasna lahayn sidiisaba luuqadaasna aniga aysanba ahayn mid aniga ii qalanta cidda marka iyadu rabatay inay aniga afkayga cay ka keenta waa ku hungo waana waxaan suurtagal noqonay marka aniga looma fadhiyo meeshaas meel layga sugaa ma ahan mid maaragtay ii qalantana ma ahan waxaan hadda u socdo aan ku taamaana ma ahan marka aniga wixiigu waa sixitaan waa inaan maaragtay dowladnimada iyo wixii bariiq u xaari kara aan ka shaqeeyo waa nabaddaas inaan maaragtay wixi igala gudboon aan ka iraahdo waa dhibta joogtada noqotay oo soo laalaabatay oo madhaa ragaadisay wixi aan ka awoodi kara inaan ama ka iraah ama maaragtay aan ka kari karo inaan iyadana maaragtay ka qabto laakiin ujeedkaygu maaha aniga dowlad qara inaan ka hor imaado oon faraha ku taago iyo afka ma ila gudboona mana aha wax maaragtay ii eg waana ka cudur daaraha arrin ii qalantana ma aha waana aad u mahadsantihiin marka ummadda soomaaliyeed oo dhegaysanaysana waxaan rabaa inay saas ogaato.